waxa sanadkii labaad taagan talaalka booliyada oo aan laga fulin guud ahaan dalka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo hay'adda caafimaadka adduunka u qaabilsan WHO ayaa isku diidan cidda maamulaysa lacagta talaalka tan iyo markii uu yimi wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Kafaadi waxa uu doonayay lacagta ku baxaysa talaalka booliyada ama dabaysha inuu maamulo laakiin xeerka hay'adda ayaa dhigayay inaan cidna lacagta gacanta laga saarin isla markaana ay maamusho hay'addu ila hadda lama garanayo cidda qaadaysa mas'uuliyadda ka dhalanaysa xanuunka booliyada maadaama dhulka Soomaalidu degto Soomaaliland mooyaane laga wado talaalka dabaysha ama cudurka booliyada wasiir Gafaadi oo aan saaka la kulanay isla markaana ku sugan magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer oo aan isiri wax ka weydiiyay arintaas ama cidda qaadaysa mas'uuliyadda ka dhalanaysa xanuunkaasi booliyada ayaa guud ahaanba waxa uu ka gaabsaday su'aalihii ay warbaahintu ku weydiinaysay isbitaalka weyn ee magaalada Burco oo uu ku sugnaa ilaa hadda waxa aan la qaadin isla markaana taagan cudurka dabaysha lamana garanayo waqtiga la talaalayo caruurta u baahan in laga talaalo cudurka dabaysha ama booliyada ayaan la Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco.